aynu ku bilowna laba askari ayaa ku dhintay sideed kalena way dhaawacmeen kadib markii qarax uu ku haleelay deegaanka mildhaqo oo 15 kilomitir ka xigta dhinaca koonfureed magaalada dhuusamareebe ee caasimadda gobolka galgaduud askarta dhimatay iyo kuwa dhaawacmay waxay ka tirsanaayeen qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka soomaaliya kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday deegaanka howlgallo ka dhana ururka al-shabaab wariyaha v o weda cabdiwaaxid macalin isaaq ayaa arrimahaasi ka waraystay wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka galmudug axmed shire falagle dhinacaan bari magaalada dhuusamareeb ayaa ayaama dhow qolooyin dooxaaasu soo dhadhawaadeen kabacdina maalmahadkan ciidamo xooggan oo galmudug iyo koolaataad isugu jira ayaa howlgalle ka waday deegaanadaas bariga fog dhuusamareeb yaagaas marka baabuur isagu jidka si nabada ku maraayay oo ciidamadu leeyihiin ayaa saaka mina la qaraxday laba nin oo ciidamada ayaana ku dhinta la hawlnaxariiste arrinta dhacday marka sidaasa ahayd dagaal iyo caabin meesha ka jirta ma ahayn ciidamada dowladda galmudug iyo kuwa koolaataadna waxay isku fidiyeen deegaano dhowr ah oo maaratay wax caabina kaaba ay kuwiin aad badan ugu durkeen kooxahaasina ediisale waa ay carareen oo u joogaan deegaanka saxaad wasiir deegaanka qaraxa lagula egta ciidamada waa duleedka dhuusamareeb qiyaastii 12 kilomitrna u jira xaruntii caasimada dowlad goboleedka galmudug marka weli ma moodaa in shabaabku ay idinku dhow yihiin oo dhadhaqaaqyo ay ka wadaan deegaana dhuusamareeb hoostaga maya lalaba eegane waxa weeye nina meesha ku aasa eegashada waxaa la yidhahdaa nina inta laisku dhigo dadkii dhigay ay meelaha ka dhadhow yihiin oo ay ku qarxiyaan tana sidaa ma ahane nina dhulka ku jirtay ahayd xataa waxaa laga yaaba inay tahay mid dagaaladii sokeeyey ama dagaaladan ka horreeyey xilli roobaad baa lagu jiray ay soo dhaweeyeen un qaraxa unbaa jiree wax lala egtaa shabaabku dhadhaqaaqyii ka wadeen ciidamada dowladda galmudug iyo kuwa dowladda federaalka oo isgarabsanaya garabna ka helaya kuwa midowda africa gaar ahaan qeybta jabuuti waxay dagaalo ku qaadeen deegaano ay fariisimo ku lahaayeen shabaabka deegaanadii dowlad goboleedka galmudug iyo ciidamadii isbahaysiga ahaa ay la wareegeen yaa haltan ku sugan ciidamada dowladda ku sugan deegaanadaas oo dhan qorshahana ah maaratay in halkaas meel kastoo degaan ay ciidamadu ay fuga ka sameeyaan oo ay degaan istraatijiyad ahaanna maaratay ay noqoto meelaha maamulka uu shaqadiis ka bigo dhadhaqaaqyadii shabaabku ay ka wadeen dhuusamareeb iyo aageeda waa tii ay khalkhal gelisay dhaqdhaqaaqii shaqe ee garoonka diyaaradaha dhuusamareeb hadda xaaladii garoonka diyaaradaha dib ma u furmay iyadoo aan ognayn in maalmo kooban uu xirnaa run ahaantii arrintaasi wa sidaan horaba u sheegay waxay arrin aad loo boonbooniyey oo maaragtay ulajeedooyin kala duwan laga lahaa qaarkoodna ay u badnaayeen kuwa u shaqeynaya al-shabaab inay u muujiyaan inay wax yihiin marka garoon iyo dhuusamareeb iyo waxaasu arrintu halka way ka fogtahay bariga fog oo eelbur u dhow ayaa howlgallada iyo ciidamada iyo arrimuhu ku jiraan maxaan ku idhahdaa wadooyinkaas laysla maray oo maaragtay adugu marka hore miyiga fog ah dhulka ah maxaan ku idhahda ayaa ciidamadeedu ay ku bisan yihiin boorka dhuusamareebna waa la furan yahay calqalad iyo mashaakil ka jiraan jir khasaaraha dhimashada gaarigii maantay labada askari ka sokow maxaa kaloo khasaaraha oo ka jira dhaawaca haddaad nala wadaagtay maya khasaaruhu waa labadaas weeye dhaawacuna waa dhaawacyo fudud dhowr qof waxaa kaloo jira sacaadu wasiir deegaano dhaca dhinaca koonfureed ee gobolka mudug waxaa ka socda dagaal u dhexeeya xoolo dhaqta maleeshiyaad reer miya ah dhinaca kalena waxaa jira in deegaano dhinaca waqooyiga ee gobolka galgaduudna dagaalaha ka socday bal dagaaladaasi iyo doorka dowlad goboleedka ay ka qaadanayaan sidii xal waara loogu gaari lahaa dadka walaalaha ay wada degan deegaanadaas run ahaantii shaqaaqooyinkaasi wax jira weye waxaana isleeyahay shaqaaqooyinkaasi waxaa la rabaa in lagu curyaamiyo geedi socodka looga soo jeeda cadowga iyo diidnimada
يسود دويد الكلب ذو يهات أمه قتامد تابق شيء سيدي إذا أنا هدي قبل قاب كسياسة أو قاب كتولمون يهات دبلو كل دويد لي يعني وش قاين الصو مروا با عدنا جاء من الصوب أنت وصلت بيان صح وحقول على حالنا تنا وريالا دين بس بجانا بيرا هالك ولا راح وحالنا أطفال ربنا له ليش الثلاثة اللي كلها جماعة أيضاً إذا حركين حوالي ليش يقول كيف لي هو بعض هيستان دولي تعلب هيستان إن هذي لا يكون ما يو ولي وابا واحدين إذا لقى ون علم أقبل عن بارين لنا ما الله قبل كرو هل تجينا وين هاي بركي ضبط الإعلامي ضبط اللي تقوله وحجرت بصوب حالي هذا حد يقول حنا دليل على هذا دولة الكلب أرتاسي أب وحنطاي حنا دليل على حقارسة حد حل حد حل حل جارو دولة أنت تصور كذا وين تجينا يلعب غوي واحد أكتاي وحنا بوري هنا إلى باب ضاري هولديني قال نسقط حلو الجني أنت سألك هالشي جواي وأنا لا شو دحيني ودليل دحيني واحد فرق دحيني أي جيد حتى يد حتى الجزيان مرر بدلنا وانه وفر تاجني حقلت كي يدك على هذا تجينا وكوه ولين متكلها كشغل من عبارة من وقولي ولا يسوي شيء مود كفر تبلي ولا شيء غيره هذا إنه سجنا وسرجنا تدك دجا يا لوغنا بحد لو حلا لو ولا بدلا أنا اللي عاد كفى يسوي وحلا خارق ضد مفرع بلا حظ خد الله عليه أنت عليان سين أما أنت سد سين أما أنت ديا بركة عسل إلى أن تبغى واحد سكت فينا رماية إذا نحن سلاح سوينيني هل الجزء دجالك طبي حلاب بعض الثان عديد دول البنجرة تشكل البنجرة قبل أشكر الله جاي تحوي سنة سيال عديد يقولوا جاي أن تنتين يدك من وزن أي ثلاثة من كل هذا أي كاسوحو هاو سيرك وفافينتا امام القبلات كقل مدوك احمد شرف فلقلي او رمي يوريها فيه وي عبد واحد معلن الساق.